kulamo muddo gaaraysa 13 bilood u socday xisaabta siyaasadda dalka ayaa maanta gabagabadii kulankaasi waxa laga soo saaray qaraar ay si wadajir ah u gaareen xisbiyada kulmiye iyo sidoo kale u ciid waxana aan kulankaasi ka soo qayb galin xisbiga mucaaradka ee wadani waxana qaraarkaasi ay sida wadajirka u soo saareen labada xisbi ee kulmiye iyo u ciid warbaahinta waa akhriyay musharax madaxweyne ku xigeenay xisbiga mucaaradka ee u ciid ku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku komishinka doorashooyinka qaranka oo wadamada qaran bixiyasha doorashooyinka ujeeddo heshiiska xisbiyada u ciid iyo kulmiye ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiyada u ciid iyo kulmiye iyaga oo tixraacaya go-aankii golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysnaa 22 January 2019 islamarkaana iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u ciid iyo kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan kow labada xisbi qaran ee u ciid iyo kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13 December 2019 ay ku qabsoonto waqtigii ama waqtigan loogu talagalay labo in komishinka doorashooyinka qaranka ay hadda jiraa uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaar garowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada saddex sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee kulmiye iyo u ciid isla qaateen in 2 August 2019 lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001 qodobkiisa 12-aad farqiisa 1-aad xarafka A iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka iyaguna ay qaban doonaan doorashada afar in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro 2 xubnood lagana dhigo 9 xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe shan labada xisbi qaran ee u ciid iyo kulmiye waxay isla qaateen in meel loogu soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan idaahde komishinka doorashooyinka qaranka lix sidoo kale xisbiyada u ciid iyo kulmiye waxay isla afkarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu qabsoonto si xor iyo xalaal ah guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matalaya wadamada qaran bixiyayaasha iyo xisaabta qaranka monitoring task force ugu dambayn xisbiyada kulmiye iyo u ciid waxay u soo jeedinayaan wadamada qaran bixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland inay soo bixiyaan qaranka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada sidoo kale xisbiyada u ciid iyo kulmiye waxay komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada si degdeg ahna u bilaabaan hawlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka ugu dambayn xisbiyada kulmiye iyo u ciid waxay golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan hawlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan iminkana waxaynu u gelaynaa dhammaan dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee jamhuuriyadda soomaaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayee kulmiye tobankii bilood ayan badan xunatay wadahadalkii dib aanu isugu noqonay sidii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegay axmedna uu sheegay xisbiga u ciid iyo xisbiga kulmiye ayaa dib isugu noqdeen dood fara badan oo dabaanu dib uga yeelanay qaraarkanan muddo doorasho wadnay waan isla gaadhnay dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga wadan inaynu qaraarkan ka mid yahay isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabay inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay da aragtiyaha marka la sukaaray way ka fiicnayd hase ahaatee faras dabadii ninka degay
meel uga toomin buu waayey baa la yidhi waxaanu ka qaadi weynay sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xisbi naga saaran iyo waajibaadka naga saaran inaanu annaku caddayno mowqifka iyo halka aanu ka taagannahay arrinta doorashada xisbiyada xisbigana ugu daaweyn kulmiyaa ku xiga waddani baa ugu yar doorashadii ugu horreysay ee 2022 laga soo bilaabo labadan xisbi doorashooyinkaasoo dambe ku jiray waddanina kuwii dambe ku jiray annagoo xisbiyadu hunti kale ma leh ilmo kale ku tabcaan ma leh xisbiyadu waxay leeyihiin barnaamijka siyaasadeed ay u samaysteen waa doorashooyinka ay tartanku kala helayaan annagoo hantu ka door beedweynay in annagu arrinkaa doorashada labadan xisbi gacmahooda aan waxba laga saarin inaanu ku burburin in aanu komishanka doorashooyinka aanu maxaan ku dhahday hawshii komishanka aanu annagu halka yagii istaagno doorashadii diyaar u nahay dhawaanna waa nu wargelin doonaa dadka damaca siyaasadeed leh iyadoo la raacayo xeerka doorashooyinka u degan ee golayaasha wakiilada ka doonaya in ay iska soo sharaxaan inay xisbiyadu wargeliyaan oo ku yidhahdaa soo diyaar garooba si loo mariyo marxaladii maxaan ku dhahday ay lahayd xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv hargeysa